مدح دقميد وضياشي وحقلت كبيشة بريقة دقمدة عيلف ويني وقبل كسناق ومان تشير صحافة ديت كوقبتي مقالدة عيلف ويني يا وقورين بكار لي لفاق حكومة دا الصومالي لان كسو ركتي بيلي شقاقوين كو كدح مريني ديقان كعيلف ويني يا ديقان دا خوسي مادا وحنا مدح دقميد كاني وضياشني حكومة دا مدح ويني موسى بيحي عبدي هل كاسيو قد بيان فريمة كالدوان الله حجيدا تبشوين اسبر كذا يترسن يان داد كديقان دا سي يقو عريما سياري مكلا يكاد ليان وحا هذا لدو دي كامي دها لكا شركة انشار عايد كو قبانا انا ارين كاتشف تي مدسة دحسنا دو دا قبل كنسنا قارهان ديق مدى عيل فوين لحمر تي لبا قبيل لغو سووري اسانا هين لبا قبيل لغو سووري حكومة دارين تاد دبدا كدو عي اسم الدورين قال كان ديريا دار تاكي قال ايه مش دوش اميدبكا سوما عربا دول كمودا ارين تاو حكا تيق انا حاش waxa bedelay in ka ah aruntaasi waa mid ee gobolka sanaa ku noqotay boog wixii la dhameynaya way dhamaadaan waa waxaan loogu talagalinay dhamaadaan reeru way soo yimaadeen way heshiyeen waxba ay meel dhigteen wixii ay meesha dhigteen waxa ka saartay xukuumadda tii hore ka saartay tan dambaa ka saartay ee waxaan halka markaa u sheegayna umada ku nool dunida iyo daafaheedaba arinta inaan raali ka ahayn ka dul qaadanayn waxa xukuumadu naga doonaysa lifaaqa ku sheegtay ina ka ahayn reeraha intaan soo heshiinay buu lifaaq baan daba dhiga maanu yeelin waxaan loo arkay inay dhibtu tahay mid qalabada qabiilka weyn sidaa darteed tii ugu dambeysay oo ahayd waa qabaa'il qalabada qabiil iska aragtay ka wada hadashay bila shuruud ahayd nabadda ay qaateen inuu ku jabay ama wax ka bedelay ama uu lifaaq wax laga aan garanayn ba uu keenay wasiirkii daakhili sidaa darteed lifaaqa haddii la badnaa iyo haddii la yaraa lama qaadin lifaaq dowladda muuse biixi waxa uu leelahay ma moodaa tan inay adiga kugu timi meesheedii ina kaahin ma aha wasiir ummadeed oo u dhexeeya oo daakhili haddii wax kastaba la arko waxaanu isku raacsannahay oo aanu caalamka u sheegaynaa waa dowladda annagu waxaanu aragnay inay ciirciirayso dadka haddeer hayaana ma hayn kara kuwa hayn karaba maaha waayo cawrka daan docd ahaanta ka buuxdo docn ahaan maran ka sarantahay dee ma xajinayo cadaalad sinaana oo walaa oo tulnima baa ninka loo dhaariyey daarta waa laga boodaya anigu waxaan moodaynay wasiirka da in la dhaariyo oo loo dhaariyo ummadda inuu cadaalad ka gelayo nooma gelin cadaalad waxba nama weydiin wax doona ma odhan wax maydin soo galeen ma odhan wax ma haysan ma odhan ama keena ama diida dowladdii tan ka horreysay maalintii dogoble ay dumanaysay wax la yidhi go'aamo qaraar baa ku jira go'aamadayada waa kiniin qaraadhe biyo ku liqa annaga maanta waxaa nalagu khasbayaa waxaanaan meelay jiraanba ogeyn oo cid qaadatay ogeyn oo waxay yihiin ogeyn oo aanaan ka wada hadlin reerkii dhibtu naga dhexaysay dee nala marmarinayay ma ahayn annaga dhibtu runta marka la sheego boho iyo idaraysu ma dhexayso mar walba xukuumadda joogta ayaa dabada kaga jirta cabdiraxmaan axmed ilsel star tv wararka gobolka sanaag